gabadhii markay gubanaysay oo ay dhulka ku galgalanaysay sax yaa u yimid waxa u yimid waxaan arkay dad badan oo yimid oo cadaan iyo madow leh oo daawanaya ajeeb gubashadeeda daawanaya ayadana waa galgalanaya ayada horteedana waxa ku wareegsan niman xoogan oo dhar cad qabo asaas ugu wareegsan waa mucjisada quraanka waay allahu akbar walaalayaal waxaan rabaa inaad nala socotaan si fiican u fahantaan saa idinku u yaaban tihiin baajinkii laftiisa ula yaabay ilaahay awoodiisa subxaana watacaala qof walbay cajibis qof walbay yaabgelisaa qof walbay ka yaabisaa ama insi ha noqdo ama jinni ha noqdo dadka ay tilmaamayso ma aha markii ugu horeyso aan arkaynta dadka qoraan ku akhriyay qofkii markuu galgalanayo oo gubanayo oo dhibaato cajiib ah meesha ay ka dhacayso kuwa deriska ah iyo kuwa xaafadaha meelaha u dhadhow joogo jinka ah sideenoo kale u nool yihiin meel walba kuwaasa isugu soo baxay waxay la yaaban yihiin qofkan galgalanaya cabaada iyo gabadhan insiga ah agtaagan maxay ku samaynaysaa yacni waa arrin markaad ka fakarto ilaahay kuu dhaweynaysa subxana watacala hadda qof qalbile ah tahay qalbi wanaagsan leh maalinkii uu gubanayay labada nin midkii eshiyaanka midka soomaaliga ahay baakin kula kulmaysay markay gubanayeen kii eshiyaanka ahaa wuxuu galay gaari booyada gaari yacni weyn oo baabuurta taraaga ah meeshaasu ku dhex gubanayay markuu gubanayay gaarigu kasoo dhacay dabkii waa haysta markuu gaarigi kasoo dhacay maxaa lagu yaqaanaa bani aadamka haddaad aragta qof gubanaya maxaad samaynaysaa bustaad la ordaysaa biyaad ku shubaysaa oo waxaa isku daysaan aadamisa qofkaas marka walaashan baa aan aragno waxay inoo sheegto waxay jinkii kala sameeyeen markay arkeen ninkii gubanayay booyada kasoo dhacay maxay sameeyeen biyay la soo ordeen waxayayagu isku dayay inay isaga caawiyaan biyay la soo ordeen laakiin ilaahay idinkiis biyihii ma noqonin biyo ninkii maxaan ku dhahaa gaarigiisa sababtuna waxay tahay walaalayaal dabka caadiga ah ee taraq haddii lagugu daaro bustaba lagu dayi karaa biyo oo qoyan laakiin qur-aanka dab uu shiday waxaan rabbulcaalamiin ahayn ma dimin karo asbaab kale ma laha macnaha asbaabti ilahay gacantiinu geliyay dabka adaa shidi kara adaana dimin kara laakiin markay noqoto duco iyo qur-aan ilaahay wuxuu sameeyo waxaa keliyoo dimin kara rabbulcaalamiin sabab uu uga dhigo ayadii la dulminaya inay inta ilaahay barido tirahda ilahu ka dimin alaa iyo inuu yahay qur-aanku daawo saan insha allahu tacaala la socotaan videogii ugu dambeeyey waxaan kaga hadlay in aan videoga soo socdo kula hadli doono dadka sixirolayaasha ah waana usoo jeedin doono arintii dib baan u dhigan anna waxaan arkay arrin kaloo ka muhiimsan waanada sixirolayaasha la waaninaya waxaa ka muhiimsan walaalaheenna xanuunsan dhiiragelintooda iyo in la muujiyo alla subxana watacaala awoodiisa iyo in qur-aanku yahay daawo sidaa darteed waxaa caawa barnaamijkeenna marti noogu ah walaasheen ummu xarb oo kamid ahay dadkii dhibka badan soo maray aakhirkiina ilaahay subxana watacaala uu qur-aankiisa ku muujiyay awoodiisa walaasheen ummu xarb iyo hooyo soomaaliyeed oo iyadana goobjoog ahayd waxyaabihii ay la kulantay walaasheen bay insha allahu tacaala inooga sheekeyn doontaa soo dhawaada waxaan rajeynaya bay inoo noqon doonto cibra iyo ilaahay subxana watacaala wax inoo dhaweeyay biidni illahi tacala waxaan jeclaystay inaan walaalahayga la sheergareeyo arintan maadaama waxyaabo badan oo mucjiso aan soo arkay aanu caddeeyo qur-aanka kariimka iyo kitaabka inuu yahay daawo ilaahay soo dejiyay 1400 sano ka hor taariikhda marka ahayd 2006 ayaa barbaleenkan ugu bilowday waxaa aada ii caawiyay odagayga asagii ehelkiisa iyo maxaan ku dhahaa ilmihiisa iyo walaadiisaba ilaahay ajri xasanada ka siiyo wixii ugu yira arintan ku haysato waxaa laga yaabaa inuu yahay maxaan ku idhaahdaa sixir muti saddex mar waxaan tegay makan qur-aan u tegay 6 bilood tunisan qur-aan u tegay markaan soo noqdo arrinta meeshay ka bilaabanay haddaan suuq aaday gaarigayga hadday ilmahayga ii saaran yihiin gadaashaydu fadhin jiray markaasaan go-aan waxaan ku gaaray inaan sheekh maxamed uu imaado aniga waddanka australia aan deganahay melbourne aan deganahay gabadhaan maanan aqoonin waa gabar soomaaliyeed ayadoo socotay ii timid meel aan ku ganacsado sida runtaa waxay ii sheegtay inay safar ahayd anoo dukaankayga dhex fadhiya waxaan ku yiri walaalay xaggee kasoo safartay waxay tiri walaalay haddeeran diyaarad kasoo degay waxay igu tiri waxaan u socday shii maxamed nin la yiraahdo oo qur-aan saara oo waddankiina degan
waxaan ku jiraa aniga maxamed ma aqaano sida runtaana maxamed maanan aqoonin waxaan yiri walaala bal soo dhowo soo fariiso maxaan ku yiraahdaaye bal fariisaan ku yiri waan gabadhii waan fariisiyey markaan fariisiyey waxayba ii sheegtay wax dadaba inay ka aqoon carada markaasna casarkii aan tuganay gobolka waa naga sii dhacaya wax dada ma aan aqaano meelaan u socdana ma aqaan ninkaa inaan u socdo focuskayga ahaa unbaan ogahay aniga hooyo soomaaliyeed baan ahay sida runtaa gabadhii waan ka haystay waxaan ku yiri gurigaygan ku geynayaa bal maxamed inta aad ka helaysa anaa ila joogaysa ka walwalla aw gabadhii meeshii baan iska raacnay aad ayay farxad u dareentay sida runtaa wayna ii ducaysay kol waxaan umalaynaa ilaahay waa ii qaaday ducadii qof safara laga ducaysto oo kale gabadhii waan qaatay iyadoona wax culays aniga igu haynin gabar soomaaliyeed oo xanuunsan gurigaygii markii aan geeyey aniga saddex arrinay ii sheegatay gabadhaasi waxay ugu tiri waxa ay xanuuna madaxa halkaas waxay ugu tiri qoortuna way xanuuntaa waxay kaloo ii sheegtay inay indhaha waxba ka arkin saddexda arrin way ii sheegtay runtii caajis badanna gabadhu way lahayd qur-aan waa qof islaamo aad qur-aanka u akhrisato dadaasho salaado sina way u cusleyd gabadha intaas anaa qiraya gabadhii muddo aad waxay ila joogtay afkayga been haddaan ka dhowro wiig ilaa lix beri oo aanaa maxamed helin indhaha iyo qoorta iyo madaxana aad ayay uga sheeganaysay mana ay iimaan xumayn qof ilaahay iimaankeeda siiyey ahayd sida runta ah gabadhii mar allaale iyo markii maxamed adigu lays helay oo maxamed aan helay oo ilaahay qadaray inaanu u nimaano maalintaas ilaa iyo maanta oon fiidiyoga duubaya gabadhaa waan la socday gabadhii mucjisooyin aada u badan ayay la kulantay sida runta ah qofka markuuna meel cilaaja tegi jirin ama waxanuuna uuna qaban oo isku cilaajiyo waa dareemi karta argaga xoog laa ku dhacaaya aniga meelaha cilaajada aad baan u tegi jiray ma aanan jiranayn laakiin waan ku xirnaa waan aqaanay dad badan baan ka aqaanay maxaan ku iraahdaa wax igu cusub ma ahayn cilaajinta ninba si u cilaajiya ma arkin aniga mid maxamed oo kale laakiin cilaajin waan aqaanay dad badanoo cilaajiya waan arki jiray magaaladaana imid gabdha ay soo dhaweeyeen gabadha hadda dhinaca iga fadhido iyo gabdha kaloo badan ilaahay mahada ka gaarsiiyo ilaahay iyagana ha xafido kadib hataan qur-aanka bilaawna anigii sheekh maxamed mucjisan waan arkay alxamdulilahi rabbil caalamiin alshukri nahadoo dhan ilaaha iskale ilaah awoodiisa ku ahaatay in micnihii aniga waxyaabihii igu dhacay ay horteeda yimaadeen ilaa iyo 2016 ilaa iyo maantoo la joogo marka laakiin waxaa muhiim ah in qur-aanka kariimka ah uu qof haddaa xaasidid ama wax ku samaysid meesha aa ku samaysa in la arkaayo maanta waxaan arkay 2 nin oo mid aasiya ka yimid iyo mid soomaaliya oo lacag kala qaadanayo anigana markaas gaarigaygan ku jira oo meesha aan kusoo baarkin gareeyey waa geedka baarkinka markuu intii geedaa kasoo horjeedo gurigaygana adiga waxyaraa loo socon waxyaraa kaa dhexgalo si walaalaha ay nala socdaan waxaa ku daawanaya walaalo badan oo ilaa 2000 qof gaaraya wax badan markaa waxaa laga yaaba inay u baahdaan in loosii sharxo wixii la fahasiyo guriga aad tegeyso oo waddankii aad ka timid wadanki aan kasoo safray meesha marka wax arkaysa aad joogtana waa australia oo aada uga fog meeshaan ku jiran waa malbourne magaalada australia meesha aan tagaayo waa gurigaygii aan kasoo safray oo wadan kale ah gaari yar aniga aan laeyo gaduudan iyo baarkin ayaa aniga tegay qur-aanka suu igu waday wadaadka meeshaasaan tegay markay baakinkeedii tagtay oo ay la kulantay nin soomaali iyo nin kale oo lacaga isweydaarsanayo horta qisada cajiibkeeda halkaasay ka bilaabatay gabadhaan gurigeeda wax lagu daadiyey dan way soo noqotay god baa gabar laga soo saaray gabadha iyadaa indhaha ka xirnaa gabadhaan waxay sida in indhaha wax ka arkin waxayba ii sheegtay inay waxba arkaynin dharka aan siinayo gadis gadis ay u xiranaysa arinta igu yaabka badneyd waxayd gabadha itira ani indhaha wax kama arkay godkii baa waxaa laga soo saaray gabar indha ka xiran yihiin ana meeshaan fadhiyaa aniga waxaan iri bas marka indhihii hadday xiran yihiin gabadhii indhaha la ayd indhaha laga xiray waaba yaqiinsaday gabadhaan way indhala ayd
wadaadku wuxuu yiri gabadha soco soco indhaha iska fur gabadha indhaha xataa aad ay u madoobayeen meelahan oo dhan aad bay gabadha uga madoobayd wallahi waan la murugoon jiray sida runta ah indhaha gudahooda way gaduuda aad bay u gaduudnaayeen waxaanu xoog leh inay ka dareemayso kol aan markaas asay ila muuqdeen gabadhii markay tiri in gabar indha xirana laga soo saaray meesha aniga waan qajiqin soo xiray oo gabadha indhaha ka xirnayd bu waan gabar Soomaaliyeed tan indhaha ka xiran gabadhi ha indhaha ka xiran quraankii markii lagu wada gabadha indhihi laga feeyday wadaadku wuxuu suubinayaa marka maghrib warba markii la gaaro sheekadu meeshay marayso ku istaw gareen anagu iska tukanaa timekeenana waa dhamaaday bari meeshay ka sii wadanaa asagoo mar walba kula dardaarmayay inayna ka tagin baryada Ilaahay oo habeenba habeen ka dambeyso Ilaahay u sii dhawaato oo barido oo bakhrada ay akhriso yaani ay la dadaasho wadaad kaliya waxa uu ma qaban karaa duu quraan akhri qofka duu ama game ama fil iska galay wax iska waxaysanaayo waan is gabadhii way gubanaysaa baba qorteedan baa wax ka muuqdaan gabadhaan waxay sheegtay in qorta halka la adahay waxay tiri sheekho gabadha qorteedii ayaa halka wax ka muuqdaa aniga runtii argagax baa ugu dhacay laana sheekhu maba ogeyn baana saddexda arin waa ogaa oo gurigeygii ugu soo sheegtay waxa mucjisaha gabadhii markii aniga Ilaahay quraankiisa iyo wadaadka soo quraanka u akhrinayo Ilaahay idinkiis gabadhii ay ku burburtay waxa soo haray wixii inta ku jiray wuxuu noqday maxaan ku dhahayeen maroodiga afkiis halkaas waakaas maroodiga been wax yar oo maharb inta aadan halka maroodiga ugu gudbin waxaan rabaa inaan walaalaha wax yar xasuusiyo gabadhii markay gubanaysay oo ay dhulka ku galgalanaysay sax yaa u yimid waxaan arkay dad badan oo yimid oo cadaan iyo madow leh oo daawanaya ajeeb gubashadeeda daawanaya ayada waa galgalanaysa ayada horteedana waxa ku wareegsan niman xoogan oo dhal aad cad qabo asaas ugu wareegsan saasi ugu wareegsan waa mucjisada quraanka waay allahu akbar walaalayaal waxaan rabaa inaad nala socotaan si fiican u fahantaan saa idinku u yaabantihiin baajinkii laftiisay ula yaabayeen ilaahay awoodiisa subxaana watacaala qof walbay cajibis qof walbay yaab gelisaa qof walbay ka yaabisaa ama insi ha noqdo ama jinni ha noqdo dadka ay tilmaamayso ma aha markii ugu horeysa aan arkaynta dadka qoraan ku akhriyay qofkii markuu galgalanayo oo gubanayo oo dhibaato cajiib ah meesha ay ka dhacayso kuwa dariska ah iyo kuwa xaafadaha meelaha u dhadhow joogo jinka ah sideenoo kale u nool yihiin meel walba kuwaas isugu soo baxay waxay la yaaban yihiin qofkan galgalanaya cabaadaya gabadhaan insiga ah agtaagan maxay ku samaynaysaa yacni waa arrin markaad ka fakarto ilaahay kuu dhaweynaysa subxaana watacaala hadda qof qalbila aa tahay qalbi wanaagsan leh marka insha allah tacaala waxaan arrintaa xasuusinay inaad nala socotaan sii wada hadalkaan insha allah waxaa mucjisa afki maroodiga intuu baxay ayuu aasi igee taasaa mucjisa kale aasiyaan tegey maroodigii afkiisa wixii maroodiga inta uu soo baxay afkiisa uu socday beer weyn allah weyn oo waaxida oo waxaan tagay aasiya ku taalo wax yar walaalaha mar walba waxaan jeclahay inay nala socdaan oo aan soo jiidano saysan nooga khadku yani uga luminaysan nooga harin walaalayaal markay idin leedahay gacantii maroodiga ay qaaday oo ahsi ay geysay macnaheeda maha inay sida diyaaradda kale u qaaday inay geysay macnaheeda maha laakiin waxaa dhacdaa gacantan asalkeeda meesha sixirka laga soo sameeya wuxuu ahaa yacni waddan ka mid ah eshiya waxaa jirta ilaahay naxariistiisa subxaana watacaala wax qarsoomayaa ma jiraan markay noqoto qur-aan qur-aanku waa mucjiso waa wax walba oo ka hor yimaada baabi-in kara iska caabin malaa sida horeyba aan insha allah tacaala ugu sheegay cajiladii hore ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxana watacaala walow ana qur-aana suyirat bihi aljibaal aw qutacat bihi alardu aw kulima bihi almowta tafsiirkeedan horey aan u sheegay qur-aanku malaha iska caabin cid hor istaagi kartaa ma jirto maadaama sixirkii iyo cuqadihii ay ka imaanayaan xaggaas markay qur-aankii ku akhrisay sidii loo wadaa waxaa la geeyay aasiya waxa ayaa sameynay yaa geeyay waa rabbul caalamiin gacan maroodi oo keligeed ah sidee bay aasiya u geyn kartaa su-aalaha noocaas kale markay qalbiga ku soo dhacaan waxaad isweydiisaa maalinka qiyaame allah subxana watacaala wuxuu tilmaamay qofkii mujrimka ahaa dembiyada badnaa inuu calaa cari doono ilaahu aniga uma gelin dembiyadan malaa'igta waa markhaati ku ah ilaahu markhaati ima galaan malaa'igta soo ballan imaadan qaadi rabbiyo inaadan i dulminaynin caadil aad tahay oo aad si fiican wax u kala xukumayso anuu ma qanacsanin anuu qanacsanin miyaa la i cadaabaya dembigan ma sameynin ee malaa'igtii baa kaa qortay raalli kuma ahayn
واي هاي بلو عادة كي كلا جوغي كلا دقنا أكتا هذا جوغي إنا دنتو كنجر والو بوغا إنا دنب البنن والو بوغا قف كل عسو إستاقي إلا هكو أصلا وأضو بنا إلا هاي نحاريستي سي عدالة دي سيخو أوراني قف كي محاكو قناصات قف كي سو نارو قبل بلو حوليا نفط إذا وحان هاي كما قناصري نفط إذا وحان هاي كما قناصري وحو إسليها ملكا أدخو بحصاته الله سبحانه وتعالى وحو أمر يا أفكي سي إنو حرمو دعمه إيا لونهين يا الله لونهين يا الله دعمنا كم خاتك عن قفكي وحو تلمامي الله سبحانه وتعالى لا دودي دورا لويه سي قعمه سي أورانا يغري إذا كان ناري بك بدبادين أي محضو هالليسان إلهي وحو سبحانه وتعالى وحو أوران دورا قالوا أنتقنا الله الذي أنتقى كل شيء وحو نغا هذا السينة يا أنه شويس كمليه أنه مبقو أنسان وحو نغا هذا السينة يا الله وحو البكاء هذا السينة الله أفكان هذا الككك يعني با نغا هذا السينة قعن مرودي إني تستم ماشا وحيا لا سحركا الله إنه هذا إنه حركان تصي بسورة قلي وحو عجيب أهو أن هذا قصاد أرهجيني يعني كبودي ولا شيء وحيرنا أجعل الله أنه عيسو ما نكيبو قبني labadan in mid ka ashiyaanka mid ka Soomaaliga ahay baakin kula kulmaysi markii gubanayeen ki ashiyaanka ah wuxuu galay gaari booyada gaari yaani weyn oo baawurta traaga meesha suu ku dhex gubanay markuu gubanayay gaariga ka soo dhacay dabkii waa haysta markuu gaari ka soo dhacay maxaa lagu yaqaan bini'aadamka dad arto qof gubanay maxaa sameeyaysa busta la ordaysa biyaad ku shubaysa waxa isku daysan aad dimiso qofkaas markaa walaashin baan aragno waxa inoo sheegto waxay jinkii kala sameeyeen markii arkay ninkii gubanay booyada ka soo dhacay maxay sameeyeen biyeel soo ordeen biyeel soo ordeen allahu akbar waxay isku dayeen ay isku dayeen asaga caawiyaan biyeel soo ordeen laakiin ilaahay idinkiis biyihii ma noqonin biyo ninkii allahu akbar een maxaa ku dhaa gaarigiisa sababtuna waxay tahay walaalayaal dabka caadiga ah ee tarqa dil ugu daa busoo lagu dayin kara biyo hoqoyen لكن القرآن كذبوا شلي وحان رب العالمين أهين مدنك أسباب كلام الله معنى أسباب تنهج عن تنوقلي دبك الله شلي كلا أنا مدنك لكن مركي نقطة الدعاء يا قرآن إلهي وحو سمايو وحكلي يدنك رب العالمين سبب مقرد وأيذي اللي الظلمين يا إني أنت إلهي بردت رهد لهم كدني وحجيب معجسين كربي جاني أودي سأنا رغني كم إذا هرأي أسيسو إن شاء الله تعالى مركا تكتب بيرتي قعنتي مرودي أرى على بيرتي أتكتب محل قرأتي markaan beerti tagay waa beer aasi ku taalo meelaha ma aragtay een kaymaha kaant oo qoryaha intii laga soo guro maroodiyasha waxa maroodi waxa u tagay weyn ala weyn waxa oo duqobay oo duqobay yani walaaciyay aniga nan culay smadaha lugaha garbaha waan dididay didid badan ayaga yimid walaado maroodiyalayga baxay hal miiga bixin saddex maroodi ma maroodayga baxay maroodayga baxay maro saddexdii maroodi ilaahay horta gabadha waa ka saar saddexdii maroodi markuu ilaahay ka saaray halkaasan salaadii ku tukanay waqtigii baa dhamaaday salaadaanu tukanaa sida caadadu ahayd guriyahayagii baanu aaday ducadeedii iyo waxay waday iyo maxaan ku iraahdaayee alla barigeedii quraan akhriskeedii danaheedii bay qabsatay maalintii dambe wadaadkii ku soo noqon sida runta aniga waxaan moodayaa madaxii iyo qoortii iyo maroodiga hadday israaceen gabadhii inay fiicnaatay oo aad u ladantahan mooday aniga aad aan u farxay waxaan israad gabadhi xilkeedina waa ka dhacaya maroodigina waa ka tagay qoortii iyo madaxina waa u fiicnaadeen alxamdulillaah way fududaataan ira awalba madawadigaas caajis gelinayay way ladantahay saan isulahaa maalmaalmaha kamid oon wadaadka u soo soconay bay waxay tiri waxaan rabaa inaan wadaadka weydiiyo aniga muddo maxaan ku iraahdaayee waxaan rabaa inaan wadaadka u sheego muddo ma aana dhalin umulsimiyaan xanuunka waxa la dhaho inaan wadaadka u sheego iigu sheegay tiri waxaan wadaadka adiga u sheegaan ku dhaha aniga uma sheegaayo kadib wadaadkii baa u sheegtay wadaadka wuxuu yidhi awood ilaahii ku tusay maroodiyo iyo godo lagugu xiray wuu ku tusi karaa umulsimiyaan hadday uurka yacni ku jirto calooshaada ilaahay bari ilaahay maxaan ku iraahdaa isu dhiib asaga awoodiisa kugu tusi kara waxbaanu kuma tusi karo aniga markhaatimaan ahaa gabadhii qur-aan ilaahayd bay bariday ilaahu rabbi maxaa filaysaan caloosha inay ku aragto waxaad aanu la yaabay ahaayeen runtii aan aada uga argagaxay waa wax aan la yaabay idinkana aada la yaabi doontaan quful baa ku qafilnaa minkeeda gabadhaa waa quful seera seera anaa weydiiyo ma seera seera waa seera seeray tiri waa arrintii iigu mucjisada badnayd oon habeenkii ka seexan waaye.
كبدي إلهي ببرد إلهي ببرد إلى الشيخ وحنون نوي دريمس أدو بدن قبل ناصر هنتي إلهي بقى ودي سكو فرفرة إلهي بقى ودي تقبل قفلك وقصو ساري أنا قوة حنو قاعد قفلك نهدي لصو ساري قبل ديني بسكوتي مسدي عادد وهان شد السلاة ديان آدني سلاة دي مركان آدني قروا غيي قبان تقني الله بري حوق لي قبل دان سوبسة هبين بهبين كدن بي إيمان كدو سيكر داي والله كل دارت إيمان كدو سيكر داي تعدد ويسيب بدنيس القرآن أخرس كده ويسيب بدناي ما إن شاء الله سجود ده ويسيب بدنيس وهو حكلي إلهي كجرجارة يقبلاس شاكد ما دمان ما أنت دمان صان قونه وذات كبان قنمت خير الله السيء وذات كمركان قنمت ما أنت أنا وذات كأو إيمانين أي أنا جاي صوا وعده وحي شاكت إني قاعد وحن وصتها وحن الحوق لدريم يسو أنا أبا هن تاي قبلي إن دختر لجيو أنا قاعدة يانو يابي قبل دختر لقي وحشر رسائل وهذا دختر كمان وجي والله هذا وحن كويري ما دام أنا شجرة دختر أنا للسعون وحن للسعون إنه وقرآنها بالقرآن كان آدينا وذات كمان نقولني مد وحي وش يكتي إن لقها يعروش إلا يلقط وآد لقط وحنون يسوي لقط آد حنون وقدر يمس حتى قارق وكسر دقو إذا نجمر كان كيناي وحي ترك ما دقي كرا قارق لقط آد يحنون يسا قرآن كيسي سيد عادد وهاد قرآن كيسي بصاري قرآن كيسي وبلابي يدنا الله بري جدي بودتي قبل دي مر كي مال حمر يسوا ووذات كي قرآن كي ووضه قرآن كلا آخرنا يانا وياه قرآن كسحر كا أيان حنكو راه ضاي قبل دي آد وعباد آد يو عباد حنون حق لا قفتي وحي بلوده إنا ما تقت مرك إلهي سبحانه وتعالى قبل دي آد بودي دي نبر بحر بيجي كفوشية أنا ودي وحير محام تقت قبل دا وحي ما تقتي مس عجلي مس عجلي ده اللي أنا وحي لجوق قفلي جمار كيدي إلهي وحوك كياني مس عجلي أبيسو الله بعرب لا إلهي ككياني قبل دا حنون كيس لو كيدو هيي او الا ديديساي او لوقت لا قاد ويداي او لا رفاديساي او ااد اوغه شيغانيساي او علوشا اها او اي كا شيغانيساي غبدي واب استاغت حيدت بلغما هي ان ولا ليال ما شاء الله وحان ان شاء الله تعالى رجيني قصدان قصا عبري او الهي اودي سو ان ارغنينا نوغ فيلان دوتو ان شاء الله ان وراشن ام حرب وح رجيني ان شاء الله تعالى بل ان ان ريد اوغ دنبيو ايدي كغا تيغي لهيد اي ايدن تراهدو ايدن غدبي ان شاء الله ام حرب محاد اوغ تيغيسا ولالها دور كرو قف او اد درتود او سو فريستي هلكان اوغنا ترى غشين لا قيبسته وحيابيه الهي او كوتسي اوديسا باكو داور اي محاوغة تغيسا يدردارنا بسم الله الرحمن الرحيم وحان اغد تغايا ومد اسلام كاه هال ارين او دردارنا وارت مد كواد وحاوغة تغايا قف الله علي قفكي ان كتابكس قفكي قبصادو ان وسنجرين قفك اغود بدنانا حتى هاداي يهين محاكو دا هاداي كبدين روح ادوهيد جوغوردن ولا جين ولا انسي ولا دط إنه كتاب كاس قف كان يوسنجري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ولله الحرجين يا قصة غير الله هيدا ولاشين أم حرب أي نصب بنكتة ولاشين نكله هاي سوماليد ولا سعتين ولاشين أم حرب هذا الله أي لذا هاي يحيبها أي إذن تلماميسو عدة يكفانيسو ماها ورقة ضاعت أركيسان يعني وكتاب مذو وكعبدي أك معنيه يسمىها ورقضة وحي كفاني سو لكن وحي كفاني سو ربي قد جي سبحانه وتعالى الله الجبار العزيز الله عالم كه وحول بؤك سميع وحول بنا مقلا وحول بنا لسعودة الله ككيني سفر كذركتين وافجيه قرآن كيسي تصي وحول با إيشية يوضن كي كتمدو أن ربنا المقعابو وآدفق إيو ماركت استراليا iyo afrika meel walba jinkii joogay iyo saxrolayaashi wixii la soo direen allee tusi wa allah cida ay ku faareeso sagaashalay caawiye sagaashalay cudurka u qadaray imtixaan iyo ajar bay u ahayd ajar farabadan bay keenaysa imtixaan uu rabbiga u dhaweynaya maantana isaga allah ka caafi subhanahu wa ta'ala britan isaga u jooga marka waxaan leenahay walaalayaasha waxyaabahan ku mashquulsan saxirka la xiriira
هرينا وايد هو شيءنا هذانا وايد هو شيءنا أصلا نقد ربيين سبحانه وتعالى ربيين والله دلقات بدن حارس بدن سورد ويا عدة أطوبات كن تلاك عقاب كيس أدري إن بدن أضد ككمل أوي هبين إيمانين بأوي يعرور يدل ووين بسوجر أربات أوجستين إلى هيها مودين وحلي الله سبحانه وتعالى ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون همودين إلى هين وغافل كي هو حظالم كصميان والله صعدا لكن حقوق قبل أيه مالن بلسوقيا مرك عرنت على حال ليها وكون جوبنا إلهي أسر النقض أسديبة توبتك أنا واحد كهريسا سحر أذكر هذه النساء إن كبر واحد كهري دون تان إن شاء الله تعالى توبض يا الله أسر النقض بإذن الله تعالى ولا ريال وحان إن شاء الله تعالى إذن كجتك دونا خير بركو وحان رجينا برنامج كان عندو بين إنه الرمها أسر صار دونا إن النقطة نمبر ون إن تكون عبر قادتان قسوين كان صوبن دقي نمبر تو إن أدوقتان الله سبحانه وتعالى كلام كيسون وياه معجزة وحول بنا وحرساي كرئيس جرين نمبر ثري وحن إن شاء الله تعالى إذا كبر يا إذا كعود سنة ولا عليه إن مرول بسكوداي أنا اللقب صدان ولا له دبك يا أركان لا أدعي سنة دخلنا ميسترن دور كنا قفوا يعني وحن رجيني آد وفرب بدن بداون دونتا كل وحن رجيني ولا لي يروا إن آمن أتر هذان إن الله سبحانه وتعالى عافما يا خير يا بركة عند ما اللهين ويسكودرو ولا شان يهوي ذي سوماليات يا ولا ربنا حد ما يشوف ليه يجنا داون يبرامجك إن شاء الله تعالى كل وحرجينا بإن الله تعالى إلهي دعا ذينا إنه نقبله ولا لها الدم بوصو صعودنا أي كل يرقلسوا إني أود الله سبحانه وتعالى صوبان لغان وإيكا قيب غاتان أيضاً وحنا اللي قدرين وحنا اللي قدمينين إن شاء الله تعالى إنتان ويق الدم بأكو كل مدونة هودا أنه برنامج لباد أو إلهي أود ديسا إيه قرآن كو إنو ياهي داو صوبان لغدونا دوبي دونا وريسي إن شاء الله تعالى إنتان نبدو بهودا وكل مدونة والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.